اصحابك ميرب وجوكتان وحنين لياهي مالي مناكسن وصول الوضع فيديو حصول فيديو ما ان شاء الله حنقون دونا سؤال عندك وجود دون سؤال شو واحد شكا فنانك وفنانك وفنانك عن الله ناليك وقت دايرو اي بي الكفيات نيك هاش بتاعنا رب داوة تكسي وجوان الى تدودة سؤال شمانتو حيتاي واحد شكا فنانك وين معاه هلا نادي كنت تغيره أما كوه كنت تغيره EBL كوريا في إنجليزكا. وعده هاي وحوك تغيره كوه ده مانشستر يونايتد. ما شاء الله ما أصدق. سود وو كسود وو زعيم كميديا سؤال شو ما أنتوا حيت لك أمي الدين وحي تاي واحد شكتا فنان كوين إن معان هلا نادي كنت تغيره أما كوه كنت تغيره EBL كوريا في إنجليزكا أما كوه كوريا في إنجليزكا. ما شاء الله صاحب وعده هاي زعيم كميديا وعده هاي. maan hila miyo wuxuu taayiraa naadiga Chelsea ingiriiska Chelsea ka taayiraa ma hadda soo dhawayso kama kama dhinna hata inuu seerta saaxiibkiigu ma waa Chelsea ku waayo ka taayiraa Chelsea ma Chelsea ma inga soo taayiraa Arsenal anigu Arsenal soo kadniga soo taayiri kara Arsenal bolla soo ku taayiraa ningas ee duqafal buu yani waa ma ya ningas waa nin musuula anigu ningas soo taayiraa naadiga dadka masuuliyiin tabo dadka masuuliyiin tabo nadi bolay taayira ma muhammad dadka masuuliyiin to aan ka ah fanaaniin to kale iyo waa ana arsenal ma taayirta adiga ana ha ya asna ma laa min arsenal xiri ma arsenal taayira soo dhawow su'aash maanta waxay tahay waxaad sheegtaa fanaanka weyn nimcaan hilaa nadiga ku taageero horyaalka ingiriiska ama EPL ka waan dhawaa saaxib wuxuu taageeraa kooxda Chelsea ama saaxib soo dhawow maanta su'aasha dadka weydiin waxay tahay waxaad sheegtaa fanaanka weyn nimaa hilaac naadi uu ka taageero horyaalka ingiriiska ama kooxda uu taageero premier league waan ku dhowahay zaciimka official codka ruqad zaciimka media zaciimka media waan ku dhowahay kulayto nimaan hilaac inuu taageeray mooday manchester united manyu wadash laakiin manyu ma taageero koox kale taageera isha kulayto kooxda ka taageera aniga ma aqaan yahay isha ba arsenal Arsenal kan insaas muugay ninkaas laakiin nin masuul oo weyn ee way Arsenal waa naadi bool ah way muhiim ah laakiin ma arkin in masuul yahay nin degan u yahay sax waa nin kaliya taageeri kara Arsenal saas san qor karmo wallahi aniga kulayto taas ma filay ay dhimaa ma soo saaro kama soo dhawow su'aasha maanta dadka imidan waxay tahay waxaad sheegtaa fanaanka weyn ama hawlka caanka ah nimcaan hila naadiga ku taageero ama kooxda ku taageero premier league ama horyaalka ingiriiska waa dhawahay fanaanka weyn nimaa hiya waxaan jeclahay inuu ka taageero Liverpool waa dadash laakiin ma yawa shakur ma waa taageero Arsenal taageero Arsenal macquul ma waa naadi boola ma iska aata boolada laakiin waa inkas waa taageero miso oo ay ku jeclaadaan tan booniga ku jeclaadaan maya anigu mistake yahay Arsenal nimma la kulay waa taayar hoos khaas u yahay arsana ganayso soo dhawow kamad cilna shaqo soo dhawow yiriso magacaaga noo bilaabo Cabdikariin Yuusuf Maxamed Cabdikariin soo dhawow su'aasha maanta waxay tahay waxaad sheegtaa fanaanka weyn nimcaan hilaac Ahmed Qanadu yaani kooxda ku taageero ama naadi u taageero horyaalka Ingiriiska ana wax daa kulay tu wuxuu taageeraa Manchester United mo ama hasta soo dhawow kusoo dhawow zaciinka media maanta su'aashu waxay tahay waxaad sheegtaa fanaanka weyn ee nimcaan hilaa naadi ku taageero ama kooxda ku taageero EPL ka Ingiriiska waxa ku taageera Man City mo yamaasta saab soo dhawow su'aashu maanta waxay tahay waxaad sheegtaa fanaanka weyn ee nimcaan hilaa naadi ku taageero ee Ingiriiska waa dhawaa saaxiib Man City ayaa leeyahay saamaasta inshaalla saabta aan soo gaarnay dhammaadkii iyo baadkii fiidiyogeena maanta tan mid kale insha Allah ku soo salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh iyo shukran Allah kale jaan subscribe mo sar wax fikradda ma salaah kuma